ma tahay qof hami sare leh, raba inuu gaadho xorriyad dhaqaale iyo isku filnaansho dhaqaale, doonaya in la caawiyo si uu uga baxo nolosha baaqmuudanimada ah ama shaqaalnimada ah ee waqtiga iyo xoogaadu hubeynayso qof kale, iyadoo markaasi aan lagu xujeynayn inaad haysato CV ama shahaado. Haddaad tahay arday wata aqoontiisa oo dhisaya mustaqbalkiisa, iyo sidoo kale haddaad tahay hooyo haysata carruurteeda ama shaqaale shaqeeya laakiin aan ku qanacsanayn mushaharkiisa, waxaa si fudud ku dhisi kartaa mustaqbal ifaya iyo sidoo kale dhaqaale aad u fara badan, kaasoo ka dhigan dakhli bille ah iyo dhacdhac maalinle ah oo aan xad lahayn. War joogjoog oma waxaad ka wadaa 24 saac kombiriga geli oo isaga u gaar how. Maandhow sidaasi kama wado, xay ka wadaa haddaa adigoo shaqadaadii hore haysta ayaa tanna waqti gelin kartaa caalamka meesha aad dooti ka joog. Haddaba waxaan ku haynaa kombani aad adigu naftaada boos u tahay. Haddaba haddaad diyaar tahay, nagala soo xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.